uqaashay wax garadka ku dhaqan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayaa taageeray go'aankii mudokordhinta golaha guurtida ee Soomaaliland ay 2 sano ugu dareen xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaashan ayaa sheegay inay si weyn u soo dhaweynayaan go'aankan iyagoo sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay wax badan u qabatay dadka jirtana duruufo keenay in mudokordhin loo sameeyo. uqaashan ayaa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland inay aqbalaan go'aankan ka yimid golaha guurtida ee Soomaaliland. Haddaan nahay gobolka Sool deereen taageerno arrintii guurtida, fikirkeenu ka qabno inaanu halkan ka sheegno ama taageero ha noqoto ama tayasiin kale ha noqotee, inagoo uqaashi gobolka ah anigu kayga markaan wadana waxaan leeyahay guurtigaasi fikir wacan bay keeneen, waana taageerayaa 100%. Danta Soomaaliland guurtigu door adag bay ku leedahay oo ay badbaadiso xilliyada khatarta markay timaado siyaasaddu. Haddaan guurtigu badbaadin, dhibaatooyin iyo khataro badan baa dhici lahaa. Marka halkaa guurtiga mar hore iyo markan maantaaba 100% baa nagu hambalyeynaya. Waana taageersannahay. Waxaan u maleynayaa kelmadda aan leeyahay waa isku raacsan lahayd. Hadda unahay uqaasho gobolka Sool si buuxdan u taageerayna arrinta loo kordhiyay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Waa taageer mid ah gobolka Sool ee uqaasha ama waxgaradka. Waxaan soo dhaweynaynaa qodobka ay soo dhaweysay golaha guurtida ee loo kordhiyay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo dowladdiisa. Aad baan u taageeraynaa una soo dhaweynaynaa. Guurtidu waa nooga horeysada. Horaan waxaan u nidhi madaxweynaha, miyaanu kuu kordhinaa mise foodkaanu ku ridnaa? Taasaaba noo horreysay. Qodobka aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye danbaa ku jirto. Dadku waxaa fiican wax walba in hore looga maro. Horumarka la maraa la waayo arag la noqdo, dee aan dhib iyo hawl la gelin iyo qalalaase. Waxaan leedahay oo halkaa ugu noqonayaa reer Soomaaliland oo qabyaaladda iska daayay, reer Soomaaliland oo qabyaaladda iska daayay, reer Soomaaliland oo qabyaaladda iska daayay. Waxaa lumaya wax badan haddaan qabyaaladda la iska dayin. Innaga reer Lascaanoodana waa leeyahay, innaga reer Lascaanoodana waa leeyahay. Haddaanu nahay uqaasha gobolka Sool, go'aankii ay soo saartay guurtidu ee ahaa muddo kordhinta loo kordhiyey xukuumadda, waxaan ku taageeraynaa 100%. Annagu waxaanu ma oran lahayn waxay ahayd inaad guurtida in yar baanuma dhaliilanaa, waxaan ku dhaliilanaa waxay ahayd inaad madaxweynaha u kordhisaan meesha 2 sano uga kordhiseen 5 sano. Maxaa yeelay uqaashu ma aha xisbiyada midna lama socdaan. Uma aynu iman oo keliya hal qodob oo ah inaynu taageero kordhinta guurtidu u kordhisay xukuumadda kulmiyeed jirta. Taageerada dee sida odayaashii hore u taageereen waxay la tahay, waa la qabaa, laakiin waxaa isweydiin leh horta markaynu taageerayno waa inaynu waa taageeray, laakiin taageeradii hore aynu kulmiye taageeray ama xukuumadda jirta ee ilaaya taageeray wixii ay u ballan qaaday gobolka Sool iyo ama gobolladan SSC 5 sannadood maxaa yiroo qabatay baa isweydiin leh. Guri yaro cadaaladeed, guri wasaaradeed, marka ugu horeysa waxa weeye muddo waa beri. Muhiimadduna waxay ahayd taageerada 2 sannadood ee meesha la yiraahdo guurtida ka soo baxday. Haddii gobolka Sool intaa ubaanu anagu ku taageeray, odayaashuna isku cod bay ahaadeen, qodobkaasi waa kaa, waa mid saa ku dhammaaday weeye. Ugu dambeyntii, odayaashan ayaa ugu baaqay beelaha ku dhaqan deegaanka Taleex in xal laga gaadho shaqaaqada ka taagan deegaanka. Qodobka labaad, arrinta Taleex siyaasadda ha laga dulqaado. Qabaayilka maanta halka fadhiya ee uqaasha ah inta la tiro koobo waxa ka qabteen iyaga cadaaladda ku waxeynayeen. Siyaasad baa hore tii hore ahayd, tan dambe haddana wadana waa siyaasad. Ta Taleexna waa sida weyn. Anu intaasan oranaya Taleex,
waxna laga qabto booli ismaaciil haradigeed somali news tv laascaanood